waxaan bogaadinaynaa Billan Medical Center oo ku taal galbeedka magaalada London, waa rug caafimaad oo lagu caymiyo cudurrada haweenka, waa rugtii caafimaad ee cisiga lahayd. Waan u baahnay in Ilaahay ha baarige. Waxaa kugu diyaara doktoraysa ahan oo la yidhaahdo doktoraysa Caro Xirsi Magan oo ku takhasustay cudurrada female gynecology. Waxaa laydinka caawin doonaa si aan caadi ahayn ee kaalay oo afkaaga hooyo ku cilba. Rugta caafimaad ee Billan Medical Center waxaa ku soo biiray dhakhaatiir rugcadaa oo isugu jira Soomaaliya iyo ajaanib. Waxaad ka heli karaysaa ultrasound gynecology iyo weliba smear test iyo gyna fertility oo ah daweynta xagga dhasha Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa haya dhashay. Waxaad ka heli doontaan dawooyin ku habboon cudurrada dumarka, idil ahaan general female gynecology. Inuu kliinigani ku yaal daar caan ah waa daarta ay degan yihiin TV-yada Soomaalida, waa daarta la yidhaah Crown House. Basaska aad ku tegi kartaana waa 112. Waxaad kaga degi kartaa stopka Iva Avenue. Treenada aad ku tegi kartaana waa Central Line-ka ood ku imanayso Hanger Lane iyo Stonebridge TV Station-ka ah. Adreskuna waa 212 Crown House, North Circular Road, NW10, 7 PM. Waxa aad ka heli kartaa adreska iyo ciwaanka ay ku taal shaashadda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijkeygii caafimaadka oo ka baxaya Somali Cable, kana baxa hadahayo kale habeen walba oo talaada ah. Barnaamijkan caafimaadka waxaa idinla socodsiisa anigu oo ah Dr. Caro Xirsi Magan, kana howlgala Billan Medical Center. Barnaamijkan ka horreeyay waxaan kusoo qaatay polycystic ovarian syndrome-ka oo run ahaantii ah wax su-aalo inta badan ay dumarku isoo weydiiyaan, ciladaasoon ka hadlay ayaan maaragtay rabaa inaan caawana aan sii wado oon kusoo qaato. Haddaan dib isu xasuusino, polycystic ovarian syndrome-ka waxaanu niri wuxuu ku dhacaa gabdhaha dumarka inta u dhaxaysa 12 sano ilaa iyo 45 sano, wuxuuna aada uga quseeyaa waxa weeyaan hormoneska iyo ovariga intaba oo lagu arko maaragtay marka hormoneska dumarka laga qaado, in hormonkaas maaragtay polycystic ovarian syndrome-kii inuu jiro iyo in kale. Waxaa kaloo oon soo sheegay maaragtay in uu aada ugala falgalo dhinaca maaragtay xagga ovulation-ka, caadada oo qofka gabadha ka qalqasha, iyo xaggii maaragtay fertility-ga oo sometimes uu marka uu aada uga quseeyo ay ku adkaato inta badan inay uur qaadaan. Waxaa kaloo lagu arkaa maaragtay polycystic ovarian syndrome-ka inuu jiro excessive amount oo ah androgen ama hormoonka masculine hormoneska loo yaqaano. Waxaana loo kaleeto gabdhaha marka ay qabaan cudurka waxyaabaha aadka lagu garto waxaa ka mid ah acne jira ama wejiga oo kasoo baxaa nabruhu. Waxaa kaloo aada loogu arkaa maaragtay inay jirto maaragtay iyadana insulin resistant inuu jiro isaguna, oo hormoonkaas ay sii deynayaan badankooda uu jiro insulinta inay aada u sarreyso. Waxaa kaloo dhaca maaragtay in hirsutism wax la yidhaahdo oo lagu arko afka qalaad, taasoo ah meelaha aan loogu talagelin in dumarka inay timaha kasoo baxaan, sida garka oo kale, qoorta, xabadka, in lagu arko in timuhu ku badan yihiin dumarkaas. Inta kale waxaa kaloo aada loogu arkaa haddii culayskooda ama inay obese noqdaan qaar ka mid a, kaas oo markii lagu arko uu maaragtay iyaguna u haayahay diabetic-ga nooca loo yaqaano type 2-ga iyo cholesterol level-ka intaba. Run ahaantii waxa weeyaan cillada polycystic ovarian syndrome-ku inta badan maxay gabdhuhu ay aada u dareemaan waxa ay tahay markii caadadu ay ka qalqasho oo maaragtay aysan waqti ku dhicin ama dhowrkii biloodba mar ay imaanayso, markaa kadib la baarana lagu arko waxyaabahaas hadda anigu aan soo sheegay oo dhan. Waxyaabaha uu maaragtay lagu arko waxaa ka mid ah infertility-ga, marka hore caadadii baa ka qalqalsan, marka xigta waxaa ku adkaada maaragtay inay ilmaha qaadaan. Haddii la iskaangareeyan, inta badan waxaa la arkaa ovariga in maaragtay enlarged ay tahay, ovariga oo polycystic ku jiro waa ka weyn tahay ovariga caadiga ah, isla markaasna waxaa lagu arkaa inay ku badan yihiin cystiga, taasoo ah bil walba ukamahaas aan dinaacin oo tirada badan inay ku haraan. Marka markii la diyaanisgareynayo oo iskaanada lagu eegayo, run ahaantii waxaa la qiyaasaa inta xabo uu ku jirto dhinaciiba, haddii markaas lagu arko cystigaas maaragtay dhinaciiba 7-8 xabo, taas waxay maaragtay lagu qeexi karaa in uu jiro polycystic ovarian syndrome. Waxyaabaha la socda waxaa ka mid a oligo ovulation-ka, macnaha oligo amnorea oran lahaa in gabadhii maaragtay dhiiggii caadadii uu maaragtay waqti dheer ka maqnaado ama
maaragtay ay ku qaadato intii la rabay sideed iyo labaatan beri gudahood ugu soo noqdo shan iyo soddon beri ka badan iyo marmarka qaarkood ba inuu maqnaado. Waxaan kaloon soo sheegay in lagu arko maaragtay androgenka ama masculine hormoonkaas oo asagana badan intaasba waa lagu arkaa. Waxyaabaha waxay ka mid tahay polycystic ovarian syndrome-ka lagu arko. Marka uu noqoto in la baaro ama diagnosis-ka la sameeyo, waxyaabaha ugu horreeya waxay tahay dumarka in la wareysto oo waqtiga caadada si fiican loo wareysto, caadadu siday ugu dhacaysay iyo waqtiga ugu dambeeyay iyo waxaas oo kaleeto. Gabadha inta badan polycystic ovarian syndrome-ka qabta ah waxaa ku aragnaa wax la yidhaahdo oligo amenoreyada oo kaleeto, iyadana amenoreyada oo amarkuusan caadadiiba ku dhacaynin, waxyaabahaas oo dhan iyo inuu qalqal kaga jiroba caadadii. Dhinacii fertilitygana waxaa jiraysa waa ay u noqonayaan infertileka, waxa weeyaan waxaa jira chronic anovulation, macnaha gabadhii ma u xamaynayso. Marka dhinacaas awgeed ayaa qofkiina ay ku adkaanaysaa inuu uurkii qaado. Dhinacii maaragtay hormone levels-ka, waxyaabihii loo baahan yahay in la cabiro waxaa kamid a FSH-ka, LH-ka, alaaba dumarka qabaa PCOS-ka ama polycystic ovarian syndrome-ka, LH-kooda markii la cabiro aad ayuu uga badan yahay marka loo eego FSH-ka inta badan. Waxaa kaloo asagana sometimes hay noqda prolactin-ka oo naasaha caanaha noo qaabilsan. Waxaa kaloo lagu arkaa baan idhi hormoonkaas androgen-ka oo maaragtay isagana hay ah inta badan. Waxay leeyihiin oo kaleeto wax la yidhahda insulin resistant. Waxyaabahaas oo dhan waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka maaragtay lagu arko ama marka la qeexayo. Inta badan markii ay jirto ciladaaneed qof inta badan dadka da-da yarna ama inta udhaxaysa 12-14 ayaan sheegnay oo ah waqti u gabadha dumarka ay caadeynayso. Waqtiyadaas oo kale ayuu aada ugu badan yahay after that, haddii gabadhu caadadu ka tagto oo kaleeto BCOS-ka meesha uu ka baxaa oo maaragtay qofkii markaa laguma arko inta badan, because waqtigaas uu symptoms-kaas uu leeyahay oo maaragtay oo caadadii hormoonkii aadka u shaqeynayaan ayaa inta badan lagu arkaa. Kadib markaa qofka caadadu ka tagto waxaa weeye tartiibtiisa ayuu u baaba'aa. Waxyaabahaas oo dhan waxay keenaysaa qofkii marka in laga qaado dhiigag badan ay ku jiraan SHBG-ga oo kaleeto oo inta badan isaguna hay ah. Inta badan waxaa kaloo laga testi garayaa isaga laftarkiisa testosteroneka. Waxyaabahaas oo dhan waxay dhacaysaa in markii loo baahdo in la diagnos gareeyo, isla markaasna dhiigagaas qaarkood waxaa la qaadaa caadadu markay saddex u tahay gabadha, hadhowna lagu celiyo progesteroneka oo ah 12 markii gabadhu caadadu ay u tahay. Waxyaabahaas oo dhan waxay keenayaan maaragtay in PCOS-ka waxyaabaha lagu arkay ka mid tahay iyo sida loola tacaalo. Waxyaabaha ugu badan oo qofka markii la daaweeyo oo maaragtay noqoto diagnosku inuu sax yahay dumarka aada loola sameeyaa waxay tahay hormoonada kacsan oo kaleeto, in qaar la dejiyo LH-ka oo kaleeto la dejiyo, wax lagu dejiyo la siiyo, in maaragtay waxaa jirta biilka nooc ka mid oo dianetka loo yaqaano, isaga dhowr bilood gabadha la siiso caadadiina usaxo sistigana uu yareeyo. Ka daaweyn badan oo noocaasa ayaa jira inta badan oo qofkii markaa lagula tacaalo oo markaa lagala oo markaa qofkii ay noqoto in maaragtay gabadha marka la baaro kadibna daaweynteeda ay maaragtay tahay in la siiyo daaweynkii munaasibka ahaa. Haddii loo baahdo markaa dhinaca dhasha oo kaleeto qofkii laga caawiyo markii la xaliyo maaragtay PCOS-ka, qofka laga dejiyo isla markaas. Waxyaabaha kaloo qofka la siiyo waxaa ka mid ah isaga laftarkiisa dayetka waxaanu niri macnaha qofka sokorta ayaa laga yareeyaa. Inta badan waxaa dhacda su-aalu waxayna weydiiyaan ah inta badan waa la ii siiyey marka jiibiyadoodii u tagaan oo kale waxay ku leemayaan ayagoo metformiinka wataa oo aad daawo qofka diabetikada la siiyo. Markaa waxay ka mid tahay macnaha insuliintaas kacda in iyadaa lagu dejiyo oo markaa kadibna gabadhii markii iskurtu degto chanis waxaa jira inay ah inay u xamaynayso oo maaragtay androgenkiina uu dhacayo markaas. Marka dahayadku saas uu ku fiican yahay in maaragtay xataa qofku sokorta iskiisa isaga yareeyo waxyaabaha sokorta leh uu maaragtay yareeyo. Waxaa kaloo aadka lagula taliya waxaa ka mid a maaragtay weydka, haddii weyd badan jiro in weydkii la dejiyo. Markaa weydka degay awgiisna waxaa maaragtay qofkii u sahlanaanaya aan ovulatorygi meesha uu ka baxo iyo isaga oo ahaa qofkii markaa gabadhii iyadun u xamaynayn oo la socotay PCOS-ka. Inta badan PCOS-ku way la socotaa maaragtay weydku. Marka haddii weydkaas laga maaragtay dejiyo qofka oo maaragtay la caateeyo isagana chaniskiisi waxaa badanaya inuu maaragtay soo noqoto ugxamayntii iyo caadayntii labadaba
وقبلي مركا عادة ثانية نقطة كده بنعيش ثانية وأكحم إيشو وحياة بقى صور ده وحكيني سائن مارك تقف ودايت قاله وأنت بدن أمارك تكربون هيدرات كان يريه فوت كي فيجيتابلز كا وحياة بقى لو يقان هول جرين ميل كان عنها إنه بتصدو وحكيني سايو كلاتو مركا إني قف كي بي سي إس كي ومارك تي إساعدات ونقطة إن لسميه إن وحال ليه قدرت أيها كتيرة مركا قدرت كسيان قادن دونا موضوع عن عوكة هذيان وحويان قم بي سي واس كأم بوليسيس أوفاريوم سيندروم كا يصير معركة لو داوين لها يصير وحلوقة قبل لها يصير لو ديانوستيكرين لها انت با إن قدرت كاس كتيرة أوجيس إن هالو قد با كتيرة على ليه هاي هالو قد كاسي في عنو ما مقلو لكن أفكسو معركة ونوصل نقندونا مركا موضوع عاس وحويان إن أن أو بي سي أو إس كا إنت بدن إن أن أوبوليشن كا ويا وحي أتك أو عودة دو مركا مركا يكبدها اللقبو وحكوي مانيان دور سوري يقول لقبي أو معركة أن أما لقبة ديان يستيكرين إنو جرو بي سي أو إس كي أما بدي بأي كوتا هاي معركة وقادتي هالو قد كحيقا إن قدت كام تن تايمز أيه واسكوب بدن أوجي سبحان الله أتكاتي إن هل مر معنا هدت كوا دي سوى ذا كلام مع أتكاتا إن إنه معركة كل جود هل مر أنا كوا ذا قابل إنه مركا سام تايمز وايد عدا مركا وحويا وحيا بحاس أودن وحكيني يان إن قف كم معركة ليفل كهرمونز كامر جونا ذا تروبينز ك إن في سج ك إل هج ك إيو حاس أودن قف كي إن معركة ثانية لوقع بيرو waxa jiri kara in jirto hyperinsulin markay badan tahay inaan hyper androgen kala wadaba oo hormoonka macnaa masculine hormones ka ah kuwaas waxa loo baahan yahay in si gooni loo cabiro qofkii marka laga dejiyo haday aad ugu badan yihiin waxyaabahaas oo kale waxa kale iyadana dadka dumarka lagu caawiyaa iyadoo loogu daro in madama aan ku hadlayno infertility ka waxyaabaha keeni kara in marka hadii PCOS ki waxyaaba kale u dheerihiin sida tubes ko oo kale to hadii blockage ka jiro ama tubes kaasi uu xiran yahay marka iyadana qofkii marka in laga baaro tubes ka isla mar ahaantaasna marka laga caawinayo in PCOS kana laga dejiyo si maaragtay fertility ee u soo noqoto ama qofkii dumarka ahayd oo u xamayso isla mar ahaantaasna ilmo uu qaado een waan soo sheegay overweight ka in overweight ka laga dhimo qofka een taas oo keenaysa maaragtay hadii culaysku qad ayaa ku jira la leeyahay halo walaal waxa si toos ah ugu jirtaan barnaamijkii caafimaadka magacaaga iyo meesha aad ka soo hadlaysid telefoonka si fiican uma maqlo injineer marka een waxyaabaha soo dhan waxay maaragtay aad uga saacidaa in dadka maaragtay markii PCOS kaas qofku uu jiro in maaragtay dhaqtarka ama gynecologist-ka ama dhaqtarkiisa markaa gacanta ku haya inuu maaragtay aad uga la tacaalo and sometimes waxaa jirta wax la yiraahdo hirsutism ama marka timuhu qofkaas ka soo baxaan maaragtay garka in habadka meelahan loogu taliyay qofka dumarka inay yeelato inta badan waxyaabaha la socon karay ka mid ah PCOS-ka iyo acne-ha acne-ha waxa weeye wajiga ayaa qabada waxaa ka soo baxay finan badan finankaas oo inta badan maaragtay keenayaan unbalance hormoonka oo aan isku dheelitirnayn awgiis ayaa keena inta badan waan soo sheegay dayaneedka waxay ka mid tahay biilka inta badan la siiyo dumarka kaasoo maaragtay ku keenaya inuu xataa nabrahaas wajiga ka soo baxay oo acne-ha ah laftirkiisa inuu maaragtay qofka dumarka ah uu ka yaraado waxyaabahaas oo dhan waxay naga saacidaan in maaragtay daaweynta ah in marka PCOS-ki hadba dhinacii hormoonkii kacsanaa waxyaabihii uu jiray oo dhan in maaragtay laga caawiyo qofka dumarka ah oo si maaragtay la siiyo maaragtay iyada laftirkeeda oo biilasha kale xataa haddii qofka la siiyo biil combined biil ah oo kale uu keeni karo maaragtay in uu caawimaad saa'ida uu ka heli karo oo markaas waxaa jirtaan soo sheegay in metforminta inta badan la siiyo metformintaas oo ah daawada diabetic-ka qofka la siiyo daawadaas metforminta waxyaabaha kale ee aadka uga saacida waxaa ka mid ah in hirsutism-ka macnaha timihii qofka meelahaas ka soo baxay inay ka yarayso inay maaragtay yarayso oo reduce garayso insulin resistant-igi maaragtay jirteen iyadana laftirkeeda inay ka caawiso metformintu marka faa'iidadaasi iyaduna leedahay oo ah in maaragtay waxaa jira isagana maaragtay daawo kale oo la dhaho vanika drug
oo iyadana la siiyo dumarka oo markaa ay marsadaan maaragtay maqaarka ayay inta badan qofku iska mariyaa taasoo keenaysa inay u agti garayso inay meeshii ay kasoo baxayeen timaha ay ka yarayso inay kusoo bataan oo marka ibti maaragtay ay kasoo baxayaan timaha qofka qoorta iyo maaragtay garka iyo ayaa kriimkan la mariyaa marka estetika ahaan gabadhii in ay ka yarayso inaan loogu talagelin meelihii aan loogu talagelin inay kasoo baxaan qad ayaa ku jira aan laleeyahay halow asalaamu calaykum calaykum asalaam walaal waxaad si toosa ugu jirtaa in maaragtay soomaali cable barnaamijkiisii caafimaadka ah walaal meeshaa kasoo hadlaysay magacaaga iyo waxaan ka caawiya landan aan kasoo hadlaya hooyo soomaaliyeed ahay haye waxaan rabay inaan ku sheego aan ku weydiiyo maxaa keeni karo dhibaatada xagga caadada dhibaatooyinkeedu caadada waxyaabo kala duwan baa qofka maaragtay ay ka keeni karaa in maaragtay dadka si fiican igu faahfaahaysis macnaha qofku ma caadadii baa ka qaldan ma markay bilaabatay ilaa haddii ka qaldan tahay ma waqti dhexay ka qaldan tahay marka caadada waxyaabahaqaldantahay muddo iga qaldaneed adiga muddo dheer iga qaldan hadda xoogaan qof xanuunsan oo ahay kaniiniyaal baan qaata ama kaniiniyaashi baa ii keenay ma aqaano ma iskeeda u maqan tahay ma garanaa daawooyinkaas daawooyin aan isleenahay waymaan way bixi jirtay waqtiga aad daawooyinkaas bilowday may kaa qaldantay mise horey u qaldanayd may hore uma qaldaneen marka markaa waqtigaa dhexe dowla aad bilowday daawooyinkaas ayay keentay inaad qaldamaan miya okay markii hore geedka caruurta asturay oo garabka la gashanayay halkaa markaa asturay xoogaa caadadii baa aad iyo xanuun iyo waxaan dareema neefis iyo waxyaalahaas ayaan dareema waa xamili kari waay aaday u socon jirtay waa iska soo saaray adigi sanad of laba sano kabacdi haddaba aan dadkana dhageysanayaana si aan ugu macnayno kaad ka hadlaysis aan filayo waxaa weeyaan implantka ama garab macnaha qofka laga geliyo kaasoo ah dumarku ay ilmaha ku kala dheereeyaan inta badan okay marka markaa gashatay kadib hal sano iyo barow kugu jira oo iska saartay ayaa caadadii qalqashay inta badan implantka laftirkiisa wuxuu keenaa inuu qofku caadadu ka qalqaldanto marka qaladku halkaasna waa ka bilaaban karaa qofku sometime marka implantka laga saaro sanad iyo bar ayay sometimes ku qaadataa inay caadadii usaxsanto ma garata marka implantka laftirkiisa ayaa keena isaga laftirkiisa waxaad arkaysaa sometimes qofka isagoo gabadhii implantkii ugu jiro oo aysan sanad dhan xataa caadaynayn oo caadadii xataa ku dhacayn marka qaladku ma halkaasu ka bilowday marka dakhtar baan u tegay waa u sheegay waxaa la iga qaaday dhiigyaa la iga qaaday hormones ma kaa qaaday maaragtay quseeya xagaadig hormones waa la iga qaaday dhiigii oo maxaa lahay sheeg oo runta wax saas baa leedahay tyrodkana waa lagaa qaaday dhiigina way qaadeen marka karnaan soo gaaray dheheen oo xagga dhunta ah kii oo nama soo gaarin oo hormoonka ah tyrodka marka normal ma aha kii dhuunta macnaha tyrodkadka wada waan kula fahmay markaas normal ma aha okay marka tyrodkaagu waa fiican yahay hormoonkii marka markii lagaa qaaday maxay ku yiraahdeen miyuu kacsan yahay maxaa si ka ahaa waxay igu yiraahdeen wax aqabtid ma laha iskaani way igeliya waxay dheheen wax aqabtid ma laha kumanaad okay waa sidee wax u jiraa marka maxay u imaan laanahay marka meeqaa kasoo wareegtay hadda inta ay kugu dhacday in arrimahan oo dhan muddo dheeraa kasoo wareegatay afar sano marka ilaa afartii sano muuli kaa qaldan yahay dhiiga maxaa dhakhtarka ugu noqon weyday mar kale marka waxaa waa ku noqda hadda dhawaan bay haddana ii daran marka dhakhtarooyinkii baa isbedelay xaafadii baan kasoo guuray xaafadkalaan soo degay wixii baa isku wareeray kuwii xaggan way ii diideen inay iisoo gudbiyaan waqtiga qaadanay dheheen haddana dib kuwan baan ugu noqday iyagaa ii dadiray kulli hadda inta aad ii sheegtay oo ahayd inaad implantka daawo ahaan aad garabka gashatay kaasoo kan ilmaha lagu kala dheereey oo kaa dhibaatadan ku koosgareeyey dawooyin kale miyaa jira oo aad afarta sano qaadanaysa kadib markaa kadib aan kuleeyahy hadda naagtan baan balan la yeeshay maya daawooyinkaan rabay inaa ogaado implantka keliya inuu yahay wixii kaa qalqaliyay inaad daawo kale afartaa sano qaadanaysa daawada waxaan qaadanaya xanuun baan leeyahay marka daawadaas kale laga yaabaa inay koosgaraysay okay
هذا دكتور كجعان تكوبه هيا وداوى ده سكالة كوسية وحفي عنال إن على تشتت لو ترى هذا هدي داوى ده نسايد إفكتي جدا نوع عرسي هاي محاكلو يجو بدري كرتا مثل كلو حلو بهين هاي مدام هرمون كاس وق ما ركت كاقل قل سنية هاي إن هذا قلادا عصب وجعان تكوبه هايسا أترى هذا هرمون هذا حلا إيجا صح عادة ده ما ركت ما ويد ما جير ما أيل أنت هاي أوكي marka waxa xaq u leedahay inaad tirahdo caadadii way iga qalqalsan tahay in lagu saxo ma aragtay kus waxa jira daweyn dan qofka caadada u saxa marka hore horta qofka hormoonka laga qaada marka la arko wax mesh wax ka qaldan yihiin iskaanka labadaba marka kadib waxay tahay in qofkii marka la sii daweyn ama 3 bilood ama 6 bilood ama hal sano hadba ma aragtay sidii qofka loogu saxayo iyo qofka sidii uu u rabo inuu ma aragtay dan qofku balaan gareeyin inuu ilmo kala qaado dhaqso إلا لح بلود والله سحاقفك وداوين كاسالسية ما قرأت هلو كبدا سدي مقلي سو ماركتي لندن قسو هاد ليسي تلا أهان وحان كو درسان لها ماركتي إن دكتر كو لصحو داودي لوسحي لها أو هرمونكا كان قادو كدي بنا ماركتي أدو ثري أدو صدح إلا لح بلود وماركتي كو صحو dawada kale oo aqaadanay sidna haduu jiro dhaqtarku siiyay in ma aragtay hadii side effectigeed yahay inuu daawadaas aad qaadanaysid inaad dhaqtarkaana kala tashatid oo tiraahdo dhaqtaro dawadu side effect inuu caasi ugu sameeyo oo adigii bay iga qalqalisay qad kala ku jira la leeyahay halo halo assalaam alaykum alaykum assalaam walaal magacaaga meesha ka soo hadlaysid okay bristol ak soo hadlay magacaygu waxa la yiraahdaa wardo wardo maxaan ka caawiyaa إن دكتور عري هذا أمها سنتا هرت سنة وفائدة سلاح كوفائدة يو وحن ربا إن الكويت ديوس أشي ذا لبس سؤال أو أحمد أو حق دلانكا على وحن لاستعماله لسكر عيالك مرك مرة وحن استعمال لوجر أو مسدح بلاطة أو أحر بض لسكر عيال استحدح بلاطة ما لش مرك صدق على كدي بقى استعماله ها ما هكذا مرك عند الكبعي على يقود دوره مقصد حدي بلود بمر بالوسيدين سي عاد مارتا عاد الأوروبا ها مركا ميسان كيغا اي كر او كرديسي لحد بلود وحي اسارت إلا اي ميسان شن إلا واتن كيلا او عاد بو او بدنا مالغا يابا ان هرمون كلا قلدنا اما ثايرات كو كلا كا قلدن اما وحيابا كلا مقصد وادكتا ان لاتن اشن كيلا ايا دا كيلا كتو سارتا ميسكا بارتا انا وقت oo kuus garee wax walba waa la iga baara wax walba waa la iga baara wax walba okay tahay igu dhahayn marka dambe ee lixda bilood ee dhamaatay dhaqtarku wuxuu aan ka dalbaday hadana maxaa liirahda geedkan yar oo aneelaha ah coilka ha coilka oo waxa ah 10 sano ha mid waxa jira 10 sano ah ma coil baleenuhu aha mise mid mireena ah oo daawada mid ka sii daaya ah buu aha ka ka dalbaday ama ay wuxuu ahaa midka naturalka ah oo ahaa hormoon fiya ha marka ay aan dhaxda saawisad u tagay marka waxay dhahaysaa banaagtu waxma u jeedibo in macnaha ina la arko way way fiirsay wixii tiraahday ma aqaan oo macnaha fiiridiisi lama arkaayo ha duntiisi wixii lama arkaa laakiin bariga hore duntiisi waa dareemi jiray laakiin bariga haddan bi duntiisi oo ma lahabo okay ma qasun kugu jiray macmaha ma qabilood ma qalaga jooga ada hadda walaal waxa laga jooga muddo lix bilood ah waa laga jooga okay dhaqtarada inta waxay inta ku noqotid in scan lagu saaro oo la arko coilki macnaha ma soo dhacay oo demakaaba dhacay kulligis sometimes way dhacdaa hata inuu qofka ka dhaca ma aragtay iyo inuu gudaha galay oo gudaha kaliya ku jiro oo duntii macnahana gudaha isla galeen wixii oo dhan marka hadii scanka laga arko inuu gudaha ku jiro oo san banaanka oo linin hadhow waxa waa inay ku refer garayso ma aragtay isbitaalka weyn oo qolo ma aragtay haystays ku biyada haysta si hadhow marka kaas gudaha galay tartiib in lagaaga soo bixiyo oo laga soo saaro oo marka akuub kale gashatid ma garatay marka inaa kala cadeysid inuu gudaha galay iyo inuu ka dhacay sometimes way dhacdaa ma badna laakiin inuu qofka ka dhacay ha laa sadu dhicay isoo ma arki lahayn laakiin waa la arki lahayn laakiin sometimes waxa jirta dad waqtiga caadada inuu ma aragtay caadada gudaha siibtay oo ma badna way dhici kartaa laakiin ta kale waxaa jirta inuu gudaha ku jiro macaafiiladii wuxuu dhan gudaha isla galeen marka in okay marka gudaha haddoo kala problem wax ma laga yaabo inuu keeno waxa fiican inta la saaro mid kale in la geliyo ma garat
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ولك سودو برنامج كعاف ما تكما عاري مش هتكهد ليسي. ولا نحن نسير ولا سعري. كبنين كأمين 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 كور أحد نصيف عن سوم قلنا. ها وحينا كبير ذي بدنا بدنا وصلنا أمين كأمين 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 فيري عن سيفي عن السوم قلنا هلاو دقيسة وباي وحسا ميساد ان تيفيق اسكا قابد ماركا تلافن كا إغلا سعو ماركا ترتيب سي عن السوم قلنا هذا الكاقا اقوسو نقو نقو نيسي في عن كوما مقليو مقرد ها واسكا قابد هاي ترتيب وشاق ماركا محاي اتري جبنين كمين كالجزء واحد لباس المؤدي سنكرا سيدون لو جبنين واحد دوين او لو بجيني كرام بكتا محاي تري جبنين كالباس ميو جي سنكرا ميا تري ها مين كبدنا مين كاسي جبنا انا جبنا كسومالي دانا اكسيشن مركا اسكو ارغنا جبنين او قرنا وائس جبنا مركا مين كواحد لباس المؤدي سنكرا جبنين كاس ورد حقيقة سوها اللي سعديقا صوماليا صومالي حقيقة شوكتها مقدشو ما شاء الله إن وحويا واكو فهم هذا نصفي عن كوم مغلي معناها إن وحات كودا المجالين كأفكي سأيا لجوبا إن مركي إنفكشن شيرو مركا هدي مش هس لجوبا معناها المجالين كأفكي سا دبعتم بجي سنكرا سو ما سو آشة ها اوكي المجرين كافكي سهرت مرك اللي جوبي يو انت بدن ان ودابا انا حد انا انجو انت بدن دتك مرك هو ولا دوية او وحا لا جوبا وحا او بدن وحا واي انفكشن ماشي اسكو دحاي ما غرات انفكشن كاس ها وحو سميه وحا يراد اكتروبيوم او افكا قلاد معناها ماشي ان لو اركي ان تا جدود يني سم تايمز انفكت تهاي ومرك انفكشن ماشي اسكو جرو ميلها ان دتك مارك تهي سن داو بدن وحا اد لو استعمالا ان مرك قفكي لجوبه ومعركته المجرين كي أفكي سي لجوبه تاسو معنى هي تها إنفكشن كوكايا رادا قف كمرك ماشي أصل لجوبه 2-3 weeks كده هو مركا ماشي إنفكشن كي نوكايا رادا مثل مرة هان تاسو نقف كي مركي هذا ماشي إنفكشن كي كبوه وحاول سهل نعته إنه معركته إن هدي لقب ورقاد ورادني أو كل وحياة بحاس إن هلك إلا دو شرطة وحي تها هدي عن قف عن إكسبرت أهين أما عن سفي عن وأقون وجوبه إن المجالين كأفكيسة وحنا أركي هذا دوبر دور جيرون أركي أسماري كي من الجوجبي إن مركل الجوجبي أي وحي قدوة هذه معناها المجالين كأفكيسة وجوه الرئي كواحد عاد إنه إسقاب صدي وحال رواقفك مركي ماشي اللي جوجبيه إن اللي جفك يا هاي معناها جنسيونها أما ماشي معركة أفك خورة وأه إن سي وريك أهلو جوجبو مكاسي دبكين ووجار وريك لكن هدي أنت قاد لو قدوة هذه المجالين ك أفكيسي ماشي واحد مرين هذا واحد عكرت إنه ماشي هس إسقاب صتو ويسكو بسكوت وهذا ونقف كي كويراتو إنه ماركت وهذا دي حتى كسو بحدو أما sometimes حتى إنه ماركت ويكو أتكات إنه المها قاعدة مركا وبيد هذي ماشي إنفكشن كجر وقف وقرنا يانا قوبي يقان وقوبي واحد باتو وين ملاهم مركا يو هذي الوع العليو أو كلاتو ريسك واحد شري كرا إنه ماشي إسقاب صتو وهدو أتكات قفكي إنه المقاعد لكن هدي قفكي يقانا وسوى ناكس أقوبيو إنه ماشي هسنا كد كده دالو إنه يسوى ماشي أقوبيو حوغا كفوك داي أفكا هوري إنه حاويا واسكا عادي قفكي إنفكشن كي كده ويسا ما عرف دي كميتا كما دا سومالي كسوا هل ليسا نعم وما سنتعي هذا مضن إن قد قدن بيان قادن إنا حالو مقعاقا إماشا كسوا هل ليسا دي قد كتشرو انت قد كاس معناها وقد كاس قادن دونه ان هدان قفكي دحتا نغلا قفصنين وكلا عن وشيو ان هلو هلو ولا لو حسيتو سوكو شفتا السلام عليكم عليكم السلام مقعا عاقي ماشا كسو هل ليسيت مقعا عايشة ولا لو حكسو هل ليا لندن عايشة محان كعاوية ولا لو حتيتو ريسو حقو ويديني وحا ايبو جستا بحاشة مقعان طلبشتو in blank tan gacanta la gashto oo ilmaha lagu kala dheereeyo ha hayi meeqa sano kugu jirtaa
أنت عادي ما كود عايزة مس وكان ما أنت؟ ماي عادي يقول ما دهن عادي يقول ما دهن ترى. ها وحكيني وحيت هاي سايد إفكتيف أو دواء ده كل اللي ما درين تاعه. ها كل ما دهانو وحساس أنت ريما مركا دباتو ما لا دهان. إن أنت بدن هرتا إن دباتو أنت صدق أن شيء أتشيغر يصير إن أنا هين وأنت بدن ما كنتو. إن مركا وحكي حيران تاعه قفكو أسرع إيم كيس أنت ودوني إنه وقت وكو كلا دير. هذه قفقة السنة وحاس السنة دي بر ودوني إنه كوكا لديري أو كلاتو دي مركي هذا قفقة وقتي سيجارو إسكا سارة هدونه مارا ترتيب ترتيب عادة الله صحا لكن هذه سايد افكت وقات كوكو بدين هاي أوكي عادة دو إني كم مقناتو وحدي بمالهان ودي قفقة مركي هرب إنو ما تراجريني إني أوكي قبدا إن بلانت كان دانكو معنية أما داد قد كمركا لكسون نقون كرتيد ان امبلانت كي انت او كو جيرو معناها وحي كاميت هاي سايد افكتيغا اما وحيابها او كيني كرو انو مارك تي عاده قفكو او كقلقليو او انس عاده اما كو دحين اما اي كو بداتو ان كوليل كسان شيغي مدحنون كاسو كلو كيني كرا لكن هاد هدا سيديد بلود وذاتي وحي كو خيرانت هاي قفكا اديغا اهان انت ادونيسي ان المها كلا ديريسي اما سند اما سند يبر marka hadii waqtiga aad mah kala dheereeyneysay lagu joogo oo hadhow aad iska saareys wax diba ma lahan laakiin waxa aan aad u wanaagsanayn qofku inuu madax xanuun badan leeyahay in caadadaas kala maqan qof markii horeba ilma raadinaynin wax diba ma lahan laakiin tan ah madax xanuunka oo kaleeto wax fiican lahayd inaad dhakhtarka u tagtid oo kala tashatid in case ay noqoto in la bixiyo oo maaragta ama koy lagu galiyo ama method kale oo lagu kala dheereeyo caruurta oo markaa uu dhakhtarkii و كو قرو مركا ان تالدا سان كوسين لها ان قد كاس و خو اها قد كي او دنبي او برامج كي عافيماتك او كبخاي قدت كلا كو جيره ليه انجينير هاي سودا هالو ها السلام عليكم عليكم السلام ولا المقعا جاي باش كسو هاد لي سيد هو باي اول انا كسو هاد لا انت هاي هوي سومالي هول نحن كعاوية وهاي كعاونة بعرض واحد من سنة روح طبعا أنا كل هذه ما هو كواي هاي مركا شهر من سكار ده يقول دعوي نحن كوكو دعي شهر من سكار ده سن سن الماء يدخل دلمة ها ريكورنت من سكارج الماء دلمة يمر والبا ها مركا 2013 الدكتور كو هاوس ارتست كان حافظ دغنغوي كوجيي جينيكولوجي اي كوجيي كوس قف كو لا بارا صدح مركي كديلنتو الموت او اسكو خيغا وقف كان لا بارا جينيكولوجي مركو اي كوجيي دي اي قاقادين اي قاقادين دي دي اديك سيدي الى 2015 كا ادي صافي اي كو دلناي ادي بش صدحات هذا سنه كان كو جبنا اي كو دنديتي ما فهمتي سغالي لا عطن كذا marka diigan oo i kara daawana imisiyan qoladan diiga ay ka madaxay xanuunaayo diigiya ay kaayo diiga ku caayo macnaha diig karna waa qabtaa miya hada last key ruuxa ay ugu dhacday balaasan sida weynaatay ugu dhayn okay aan kala saar saarno en tan ah weeyo soo saareen cunig waa laga qalaayay ugu dhayn yaani laba bil amal oo ay u dhaqaaqay istaankii igelseen marka yani galaasanta dia qortay marka saas dadteeda ma noolaanayo because dhikarka awgiis waa dhikar dhikar aqabtay awgiis sanad waya laakiin fiir caruurti horena dhikarkaas ma kugu dhacay mise sidoodi u dilmaayay maya maya ma waa iska fiicnaa in caruur aad shan kala dhalay hada cunugii ugu yar aad 3 sano jira okay marka shantaas caruur dib ma ku dhalinin ha shantaas caruur okay ku dhasheen laakiin kuwan kale dilinka maya inta kuma dhalin waxaan ku dhalay laba inta ku dhalay gabar ha laakiin iyaga markay hadda ku baareen oo gabar 6 sano ay jirtaa 9 sano ay jirtaa gabar cunugana 3 sano uu jiraa okay markay ku baareen oo ilmaha dilinka tirada badan oo dambe oo aad sameeyneysid
markay ku baareen maxay ka heleen macnaha qofka maxaa ma dhiigaaga xinjirooga dhibka jira waxaan ka helnay ilayhin hal mar markay i baareen markay saddexda oo markay cunugii ugu saddexaad markay i baareen i soo wacday inaasi gynecology marka la lagugu celinay shaqeyn qabnaay ku dhacday ha waa lagu celiyay waxba ma qabsaday ugu dhahayn waxba ma qabsaday ku dhahay ka bacdi dhiikar caadi ma kugu dhacay mise uurkaas kaliya dhiikarkaasi kacay maya maya markuu ana uur aan yeeshtaba cunugan hadda aniga oo saddexda san hadda ii jiro ha waxba dhiikara waxaas iskuma arkin laakiin hadda marka uuriirka aan yeesto hurdadii ay ka tagayso madaxii ay xanuunayo abaayo indhihii ay xanuunayo anigana hurdi la-aan ay ku dhaceyso okay dhakhtarka ma kula socdaa dhakhtarka way la socdaa saddexdii bil ilaa hadda waa la ikontaroolaa dhiikarka laakiin uurka markaa yeesto aada u kacaa dhiikarka okay waa run waxaa jiraan dumar oo dhiikarku maaragtay ku dhaco marka ay eclamsiyadii iyo maarat markii ay uurka leeyihiin laakiin waxaa la sameeyaa ilaa iyo intay uurka leeyihiin oo dhan dhakhtarku wuxuu siiyaa daawo dhiikarka ah oo ilaa waqtigu intuu uurka leeyaho dhanna uu qaadanayo macnaha uuna uurkana uu sii soconayo marka haddii 200 something uu gaaro waa dhiigu aada u kacsan yahay marka waxay inay daawo ku siiyaan waqtiyadaasoo kale maya ima siinayan weli waaye waxay leeyihiin weli waaye yani haddii laakiin madax xanuun jiro oo 200 uu maraayo dhiigga 400 normaal waay 150 normaal waay ileyin hadda anigo caadi ahaa iska maqdaaba hadda waayahan 150 mase 200 saddex 200 marka uurkiisa 200 ay naqdaa laakiin markasta waxaa kacsan koraa kacsan waaye marka daawo soo kuma siiyaan ah in dhiigga karkaas la dejiyo maya way ii diideen daawo maya ay ku dhaheen weli waaye weli waa yartahay adi hadda waxaan ku jiraa 35 weli waaye waa yartahay igu leeyihiin yacni hadhow marki uu kugu bato maxaa mili karta camal ha waxaan caadi ahayn qofkii asagoo dhiikar qaba iyadoo isagoo uur leh horta inaan daawadii la siinin dhiikarka taas horta usually ma dhacdo laakiin maxaan ku idhahdaa ma isku dayday in xoogaa ilmaha a kala dheereysid si maaragtay qofku uu caafimaado ilmagaleynku kuugu nasto optionkaas marna ma ku fakaday waa isku dayay 5 bilood ade 6 bilood maraan macnaha sakaadi daawada hadda oo kaniinka oo ilmaha kaldheerasa hadda oo isoosii aan soo qaatay marka markii 6 biloodna xataa wax isbedel ma jira ma fahanta sidii aan naqanaa hadda haddaada bis deedaadan ku jirnaa bis saddexaada eed hadda markii lastigiira yani igu dambeysay igu balaasantida kortay cunugii waa yaryahay igu dhaheen balaasantid yaa weyn macna waa kaasoo saaraynaa waxaas balaasantida qoreysa maxaa keenaya baay horta dhiiggiina waa karsanaa soo maaha haa dhiiggii baa igu karsanaa marka hale dhiiggii haleegu 300 beni oo gaar dhiiggii inay iga dajiyaan isbitaalka la seexiyey okay markay kombyuutarka hoos iga geliyeen calooshii way weyn tahay yacni wax badanaa ku jira mantag badanaan ku arkay yujiga waxa keenaya dhiikarkaas awgiisaan cunugu koraynin markaas uu jiro maaragta dhiigguna aada u karsan yahay cunugii yaa yariis ma koraayo cunuga marka mar haddaa cunugii koraynin meeshii balasantadii macnaha cunugii waxa waay marka dambe kaasoo saarnay kudhihin xataa hadday kugu sii daayaan xataa waxaa jirta halis ah inuu qofkii ilmihii ka dilmo mid samee bal xataa 5-6 bilood weli way yartahay way igu dhaheen ba adiga khatar risk waaye marka aniga oo iska diidaya yani say 4 cunuga hadda iga soo dilmantay hadda kombyuutarka igu jiraan manay caawinin idinka maya ha igu jiraan ku dhahay maya ma dhici karto ha because qofka hadda waa dhimanaysaa risk waaye saan waaye yani aniga ma ku daaweyneyn camal sheekadaasa ii keenay markaasna iska ogolaaday inay operationka iga soo bixiyaan hadaba mid samee waxaa samaysaa ilmaha hadda maadaama waxaasoo dhan dhaceen bal intii sanad iyo xoogaa camal u kaadi macnaha ilmaha kala dheere haddaa heli kartid si aa u nasatid magaleynka kuugu nasto adigana tartiib maaragtay dhakhtarkana mar walba u aad tagtid la soco dhiikarkii maanaa 3 biloodba mar u tag dhiigaga iga qaade bal in maaragtay xataa inuusan dhiikar joogto ah inta badan qofka markii dhowr jeer waqtiga uurka uu dhiigu kaco usually waxaa laga helaa dhiikarka marka intaad saasna samee inuu maaragtay u yaro kaadisid oo maaragtay optionkaasna qaadatid si markaas hadhow marka aad adigoo nastay haddii markaad si tartiib ah u balaangaraysid si uu maaragtay dhakhtarkuna markaa kuula socdo may garatay
talaadan hadda ku siinayay waayo aniga dhaqtarka hadda isku talaalnahay marka in saasaa wanaagsan ma garatay u yara kaadi bal xoogaa intii ah ka naso markaas kadib hadhow si tartiiba aada u ballaangaraysa weli waayo yartahay 35 sano dhowr caruurana waa haysataa marka caafimaadka hooyada muhiim ah marka waxaa samaysaa bal xoogaa u kala dheere maarag sanad iyo sanadii xoogaa dhakhtarku markaa 3 bilood baa la socda dhiigagaaga kaadada ha kaa qaado brotiinka ha kaa eego dhiigga ha kaa cabiro markaas kadib maaragta dadkana ilmo kale dha insha allah ballaangarays waxaa laga yaabaa inay markaa kuula hagaagto islamarkaa markaa uurkii yeelatid nuunu dhakhtarku kula socdaa maaragta gabadhaas wuxuu ahayd qadkii ugu dambeeyey oo aan maaragtay qof kale ku jiro caawa barnaamijka waa ka bixi la-anahay maasha allah haye magacaagii meesha ka soo hadlaysid magacayga waxaa la yihaha uma jumca waxaan ka soo hadlaysii sarleen haye sharafe maxaan kaa caawiya in waxaan rabay inaan su-aal ku weydiiyo ma dadka waxaad u qartaa udabeysa in xanuunsan mase caafimaad ahaan dadka ilmaha raadinooyo ilaah baa bixiyo rag iyo dumar leh mase bal waxaan rabay inaan ku weydiiyo barnaamijkaas wax kaa weydiiyo horta barnaamijkeena caafimaadka oo ka baxa maaragtay soomaali cable inta badan waxaan soo qaataa mawduucii markaas dumarka inta badan ay aadka maaragtay u doonayaan inay in wax ku ogaadaan ama laga caawiyo markaa mawduucii hadba markaas u badan intii dumarka ama ila soo hadlaan ama inta u badan ayaan u maaragtay usoo bandhigaa weegla ahaan si aan maaragtay aan uga caawino wixii maaragtay xagga caafimaadka ah laakiin aniga qof ahaan gynecologista ahay macnaha qof dhakhtar dumareeda ahay marka shaqadeedu waa dhakhtar dumareed dumarka qaabisanta dumarka haa maarata wixii dhal u baahan in laga caawiyo xagga dumarka oo kale iyo waxyaabahaasaan ku caawinaa xagga dumarka insha allah maasha allah maasanta walaashanakaalsaxriira insha allah qeybta kale wuxuu ahaa qadkii ugu dambeeyey oo barnaamijkeygii caafimaadku ka baxay soomaali cable in dhammaan waad mahadsantihiin intii xataa nagala socotay bartayada maaragtay facebook-ga oo uu lifeka ahaa intii kale uu dhaafana waxay ka daalacan karaan soomaali cable youtube-keeda maaragtay barnaamijka caafimaadka in aniga oo ah doctor cari xirsi magan oo nidala socodsiinayay barnaamijka caafimaadka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan bogaadinaynaa bilan medical center oo ku taal galbeedka magaalada london waa rug caafimaad oo lagu caymiyo cudurada haweenka waa rugtii caafimaad ee cisiga lahayd waan u baahnayn ilaahay ha baarige waxaa kuugu diyaara doctoreysa ahn oo la yidhaahdo doctoreysa caro xirsi magan oo ku takhasustay cudurada female gynecology waxaa laydinka caawin doonaa si aan caadi ahayn ee kaalay oo afkaaga hooyo ku cilbax rugta caafimaad ee bilan medical center waxaa ku soo biiray dhakhaatiir rugcadaa oo isugu jira soomaali iyo ajaanib waxaad ka heli karaysaa ultrasound gynecology iyo weliba smear test iyo gyna fatality oo ah daweynta xagga dhasha ilaahay subxaanahu watacaala ayaa haya dhashee waxaad ka heli doontaan dawooyin ku haboon cudurada dumarka idil ahaan general female gynecology inuu kliniganni ku yaal daar caan ah waa daarta ay degan yihiin tv-yada soomaalida waa daarta la yidhaaha crown house basaska aad ku tegi kartaana waa 112 waxaad kaga degi kartaa stoopka iva avenue tareenada aad ku tegi kartaana waa central line-ka ood ku imanayso hungerline iyo stonebridge tv stationka ah adreskuna waa 212 Crown House, North Circular Road, NW10, 7 PM. Waxa aad ka heli kartaa adreska iyo ciwaanka ay ku taal shaashadda.